magaalada muqdisho ayaa maanta si weyn waxaa loogu soo dhaweeyey musharax madaxweyne ee soomaaliya bashiir xaaji cali warkan waxaa faahfaahintiisa magaalada muqdisho inooga soo diray wariyahayaga ismaaciil aadan bariise musharax madaxweynaha soomaaliya bashiir xaaji cali ayaa maanta soo gaaray magaalada muqdisho ee caasimadda soomaaliya musharax waxaa garoonka diyaaradaha ee aadan cadde kusoo dhaweeyey xildhibaano ka tirsan dowladda federaalka soomaaliya siyaasiyiin odayaasha dhaqanka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada soo dhoweyn kadib waxaa madasha ka hadlay qaar ka mid ah mas-uuliyiintii ka soo qayb galay soo dhoweynta musharax madaxweyne bashiir xaaji cali inta aynu ka hadlaynaba kii gudbin lahaa baa tahay ee dadka ka gudbin lahaa soo dhowo madaxweyne hawl badan baa inoo hadhay bilowbaynu nahay haddii alla ku samagoli waxaanse aaminsanahay inaynu maxay ahayta haddii alla ku samagoli ku guulaysan doonno inaynu maanta haddaynu lugahaya gacmahaba isugu geyno innagoo gobollada waqooyi matalayna marka hore marka dambena soomaaliya oo dhanba ah haddii alla ku samagol yahay inaynu maxay ahayta aynu guushaa gaadhno soo dhowow soo dhowow soo dhowow iyo wax badan ummadda soomaaliyeed ku tuhmayso lagana filayo insha allaahu tacaala ilaahay ha u hawl yareeyo waxaanu halkan u nimi waa soo dhoweyn ma aha inaan khudbado dhaadheer hadda gallo inaanu soo dhoweyno ummaddii soomaaliyeedna diyaar u tahay guda iyo dibad heegan loo yahay in lala shaqeeyo oo uu hanto kursiga dalka u sarreeya isaga oo feker badan aaminsan kuna hagi doono kuna hoggaamin doono ummadda soomaaliyeed intaa haddaan ka gudbo waa u mahadnaqayaa soo dhoweeyayaasha iyo saxaafadda iyo cid kastoo ka qayb qaadanaysa ama danaynaysa aragtidu aaminsan yahay madaxweynuhu ee socodkiisuna yahay inuu ummaddii soomaaliyeed ee gobollada iyo caalamka ku kala go'doonsan isu keeno sidii jarmalka loo gidaarka loo kala dhadhigay baynu noqonaynaa haddaa ka maanta nala qaadi weydaan laba iyo lixdan sanaanu xamaali diinayn dib xamaal dambe u noqon mayno haddii walaalnimo jirto nin laba iyo labaatan sano xamaal ahaa ma qaadi karo ta saddex iyo lixdanaad taa ku tashada waa qodobka aan koonfur u dirayaa waqooyi waxaan u dirayaa toddoba iyo lixdan xildhibaan baynu leenahay laba gobol oo isu yimi baynu ahayn inaynu kala badhannay ahayd nimanka laba iyo lixdan sano cadaaladi ka iman weyday cadaaladi kama soo socoto madaxweynaha hadday nala qaadi waayaan xitaa guryaha aynu ku leenahay haqaateen waa cafis kana iibin mayno ugu dambeyn waxaa madasha ka hadlay musharax madaxweynaha soomaaliya bashiir xaaji cali isagoona mahadcelin u jeediyey mas-uuliyiintii ku soo dhoweeyey garoonka runtii maanta waxay ii tahay farxad weyn inaan ku soo noqdo magaalada muqdisho ee caasimada dalka oo aan uga maqnaa muddo dhowr bilooda shaqo dibadda ah oo aan kaga shaqaynayay ololahayga doorashada runtii maanta oo aad halkan igu soo dhoweyseen annagoo weliba diyaaraddu naga soo daaday oo aad bacadka taagmeedeen runtii aad iyo aad baan idinka mahadcelinayaa runtii shucuurtayduna ma soo koobi karo sida ay tahay waa dhaqan aynu leenahay haddaynu soomaali nahay inaynu issoo dhoweyno oo ismarxabaysiino oo isu samirno duruuf kasta oo qallafsan runtii anigu muddo waan ka maqnaa laba bilooda waxaan ku maqnaa dalka dibaddiisa si aan wada tashi ula soo sameeyo jaaliyadda soomaaliyeed ee dibadda ku nool sidaad ogtihiin waxaa dibadda ku maqan dad soomaaliyeed oo fara badan oo gaadhaya ilaa 3 milyan oo ku kala nool dhaafaha adduunka mar haddaan u ordayo jagada ugu sarreysa ee dalka ee madaxweynenimo waxaa lagama maarmaan ah in aad gaadho dadka soomaaliyeed intii aad gaadhi karto meel kasta ha ku noolaadaan markaas runtii 3 biloodoo waxaan galay maaragtay socdaala
meelay aan tagayna si wanaagsan baa lagu soo dhaweeyay umada Soomaaliyeed saddex fariimood oo culculus ayay soo fareen koob horta midnimada Soomaaliya in la adkeeyo oo ay tahay wax laba taabtaana oo maaragtay la sii xoojiyo umada Soomaaliyeed la isku hayo taasi waa fariin fariinta kale waxa weeye dadka Soomaaliyeed waxay u baahan yihiin dowladnimo rasmi ah oo taaba gasha oo aan sii jiid iyo buuq mind lahayn oo degan taasna aad bay u codsadeen kale ay codsadeen waxa weeye in doorashada hadda socota la dedejiyo Soomaalida Bariis Television ka Soomaali Cable magaalada Muqdisho